bismillaahi araxmaani raxiim kulan wacan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka wararka soomaalida qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kulan xasaasiya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha soomaaliya oo ay yeesheen golaha amniga qaranka ayaa looga hadlay arrimo ku aadan hubkii dhowaan la soo geliya dalka ee lagu boobay gobolka galguduud degmada caabudwa haddaba maxay yihiin go-aamada ka soo baxay kulankaasi waarada cadaaladda hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyay in si deg deg a maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta laaa hawshan sharci dara soomaaliya iyo turkiga ayaa magaalada istanbul ku kala saxiixday heshiis ku aadan in turkiga uu ka bilaabo xeebaha soomaaliya shidaal baaris iyo sahmin iyadoo turkigana uu iclaamiyey in markab hawshaasi fulinaya loo soo dirayo xeebaha soomaaliya faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi magaalada caabudwaaq ayaa lagu soo aranayaa inay ka socdaan kulamo xasaasiya oo ku aadan arrimaha hubkii dhowaan lagu bililaqaystay deegaankaasi ee sida sharci darada ah dalka loo soo gelinayay haddaba maxay tahay fariinta wasiirka amniga gudaha soomaaliya uu maanta u gudbiyey dadka deegaankaasi waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda federaalk soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi galguduud beenta la sheegaayo o dowlad baaidinkusoo duuleyso oo halkaanbay soo socotaa inaanay waba afaafaahin amuurahaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbineynaa maxkamada ciidamada soomaaliya ayaa xukun dil iyo xabsi iskugu jira waxay ku riday xubno ay uu ka mid yahay taliyo saldhig sidoo kale maxkamad ku taal galmudug ayaa xukun dilah ku riday askari horay dil u geystay dowladda soomaaliya ayaa shaacisay cunaqabatayn lagu soo rogay xubno ka mid ah madaxda al-shabaab magaalada laascaaroonda maanta waxaa lagu gubay boqolaal dhalooyin oo khamriyah oo halkaasi si sharci daraah lagu soo geliyey wararka kalena waxaa ka mid a ururka hillaac ee somalilan oo hoggaan cusub doortay kadib markii sida ay sheegeen xilkai ay ka qaadeen professor semater wararkan oo faah-faasan ayaan goor dhow idin soo gudbinaynaa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan bagetho waa maqaayad talyaani ah oo casriah وحي كتا اللا مغالا دا مقدوشة كيلومتر افر وحي نساران تهي لا ميارها صوبة ودادا كووادة بديح دا وليه عطا كلا حرير اسبغيه هوس تلفون دا شاشد دا كاقا مغدا دمانو مدو سوماليات غارة هانا كوو كنو القربها ادنين علوم برشاد علومة الشريعة دا اسلام كا قيبه دا كلا دوان ان ابن عباس وصوكر ديي قيب عصبة اونلينا وحنا ذا علوم الشريعة وإلى اللي حقي بوضع برشدة أف الصومالي جي قرآن كريم كا دتك وين يا عرور تبع كسحيد عرب كا روح تي هاد الكور هي جادة عربية وإلما سفي على الله فهم سين دونه إن شاء الله هي علومتك لا قرآن كا وحيفا فهنا وديري واحد كل حريت أنا شاشة دك هاجم وريها تلفزيون كأتش بي أن يا صومالي محمد عبد الرحمن الشيخ أي عقد كوكشرة محمد أن أن كبلة ونوع يعني كان جورد ويتو أن أي شيء ubnahagolaha amnigaaranka ee madaenaa somalai gudoomia maanu aaainkamkoobaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maantay waxauu gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay la yeeshey golaha amniga ee qaranka waxaana lagaga hadlay dhacdadii ugu dambeysay esida dhuumaaleysiga ahed sida sharcidarada ahayd hubka loogu soo geliyey gudaha soomaaliya kulanka ayaa la sheegay in warbixino lagaga dhegeystay hay-adaha amniga sida uwarbaahinta u ariyy wasiirkawaraaimkulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darada ahaa ee sida dhowmaaleysiga ah lagu soo geliyay degaano ka mid a dowlad goboleedka galmudug intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan aiyadoo guluhu uu isku raacay go-aamadan soo socda goluhu Kou. wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta c md ee xafiiska amniga qaranka oo horay ugu soo baxday dikreetada madaxweyne boqoo ay sii waddo isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta io la socodka maaraynta hubka iyo rasaasta abo wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faah-faahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darada ah ee dhowmaaleysiga lagu soo geliya dalka lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka saddex goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka deg degna loo horgeeyo golaha wasiiradda afar goluhu wuxuu isku raacay mamnuucida iibinta iyo ka ganacsiga hubka shan wasaaradda cadaaladda hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg dega maxkamad loo soo taago dhammaandadkii kulugtala hwshan sharcidarada madaxweyne docr xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta clear... hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee akameyntayawarbixin kale oo ku saabsan wafdi ku sugan magaalada caabudwaaq oo arrimahan hubkan u tegay ayaa inoo soo socota laakiin imika aynu u wareegino magaalada istanbul halkaasi oo maanta in lagu go-aamiyey xilliga turkiga oo ka bilaabaya xeebaha soomaaliya baarista iyo sahminta shidaalka maxamed maxaynu faahfaahyn ka haynaa kulankaasi iyo heshiiska dhacay warbixin lagu daabacay boga eix oo uu leeyahay wasiirka tamarta ee dalka turkiga ayaa lagu sheegay in magaalada istanbul ay kulan wada jira ay ku yeesheen wasiirka batroolka iyo macdanta soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed iyo dhiggiisa dalka turkiga alberslan barafdar كولن كاديب ايا وحا لشاي ان هشيس اي وسي هدن لبدا مسول كاسي او لشاي انو يهي سامين تيسود سودو كرسو سارتانكا بطرول كوكشرا صوماليا او اسكاشن ايا لبدا دورو دي صوماليا يدل كاتركا هشيس كان ايا وحا فلين دونا هاي ادى كاشا غيسا دنكا بطرول كادل كاتركا تي او لوس او غابيو وحنا لشاي ان اي صومالي كاسامين دونتو الى يسدى هاي وات او كالدوان او اي هولغا كاسكا فلين howlgalkaasi oo ah midka ee lagu raadinayo sahminta shidaalka ee soomaaliya waxaana la sheegay in la rajaynayo in heshiiskaasi uu noqon doono mid faa'iido u leh labada dal wa gartai marka maxamed haddaynu ku sii soconno heshiiskan waxaa lagu dhawaaqay in markab arrimahan hirgelinaya loo soo diro ee soomaaliya xilliga ma la sheegay دولة دا دالك تركي جوحة شكتين حبها الصومالية عيوس ودير دون توه ضبيا قضا السنة كان مركب سهمين يبارس شدال سمين دونا يدان كجاس تاسي أو غيب كا هشيس كيسكاش كا يقلن ككود مسؤول دالك تركي جا هي الصومالية ككل سعودا وحى ورب حين تلوي ليه وحى دونا الصومالية مركب كا ريس ضبيا قضا سبتمبر أما بعه وجوهرين بيش أكتوبر السنة كان وحنا وهالكاسي وكسمين دونا baaris weyn oo socon doonta bilooyin sida uu yidhi wasiirka tamarta ee dalka turkiga ceelasha shidaalkaah ee laga baarayo waxay yihiin kuwo saddex ah waxaana la sheegay in labo ka mid a ay conton kilomitray u jiraan xeebaha soomaaliya sida uu sheegay wasiirka halka midka kalena uu boqol kilommitir u jiro xeebaha soomaaliya waxaan u malaynayaa in soomaaliya ay leedahay keyraad badan oo shidaalka ah iyo gaas dabiici ah oo xeebaha ah waxaana sixixinay heshiiska ee dhinacyada badan leh ee saddexda baloga turkigu waxa uu yeelan doonaa xaquuq gaar ah baaritaanka iyo soosaaritaanka marka aanu helno shidaalkaasi goobaha laga qodaya ayuu yirhi wasiirka bishii maarso turkiga ayaa soomaaliya waxa uula saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah wasaaradda tamarta ee dalka turkiga ayaa sheegtay in ay sii xoojinayso xiriirkaa labada dal kadib heshiiska dhinaca difaaca ah ay ku saxiixdeen labada dowladood bishii hore dalkaasi turkiga

oo dhaawacaya nabadda iyo xasuloynida soomaaliya isagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladda soomaaliya mar walba garab ay siinayso dadkaasi oo dadka logu baahan yaaiala haeeyaanugaas iyo madaxda meeshiskugu timid anagu waxaan idinkaga nimid doladaa somaaliya waain wadnaym aaa nabadgelyo waxaanidinugu nimid m alaan iyoinan dowlada soomaaliya iyo dowladgoleedka galmudug iyohacabka

intaas waa intii hordhaca ahayd waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka soomaaliya inaanay cadow u ahayn degaankan waqooyi galgduud waaan idi aiijinaaa benta la heegaay oy doaddii ba idnku soo duulayso oo halkan bay soo socotaa inaanay waba ka jirin inha allaahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleekiina ka tirsanadeen doladdii m aa aad kusi atirsanayseen wasiiradeedii ildhibaanadeedi odayaaheedi iyo dadiyiidiyawbwsidoo kale gaas maamed ugaas axmed ayaa isna sheegay inuu soo dhaweynayo wafdiga magaalada soo gaaray ayna iska xog wareysan doonaan arimaha deegaanka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ay halkaasi u yimaadeen iyo go-aanada kasoo baxanah ay lasoo wadaagi doonaan bulshada somalia runtii <screams> waxaad timaadeen guryihiinnii deegaankiinnii shacabkiinnii iyo bulshadii aadamutasheyn baad u timaadeen annagu waa idinsugayna inaan idin soo dhoweyno oo runtii aada nala qaybsataan culayska iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jiro runtii waan ku faraxsannahay aada iyo aad sidoo kale waxaan ugu faraxsannahay tacsida aada runtii noo waddeenna

<applause> محكمة دا إذا ما مدى غلب كسيدة الصوماليا يا حكو نكر دوان كسو تليه سليقة دم عبد محمد حسن قوس لاية يكو حدي سوء مد او كواسيه كوشي رو او شقي محكمة دو دل مرحوم ابو احمد كبح فالكاسي او دعى لبي لباتن كي بشي فبرايو السنة كان لباكوني افري لباتن كوحداً او كوه كيس كان ضبله بوليس محمد عبد قانه لبنان محمد أحمد والوشيغي مسكعه دي كدن بيسي دلك مرحومك حسن محمد سعيد ديندين محمد عداوة علي ياسين عبد تامع بارس دير كدب حفيز كحرالين تلعيد مدى غلب كسيدة ايا عصدي قادستان ككيس كان سدوشيغي فدي اكل دوين كدب محكمات دا دراتش دا كوبات ايا حكومة اكل دوين كسو سارتي كيس كان لحدي بشي افريل اسلسنت كان بلسي حكم حكم سنة ياشا يا وحي الرعفان كغاتين حكم كان يجو هذه محكمة السرعة محكمة السرعة إذا ماذا غلب كسيدو أغلب شيء ضرب كالرعفان كأها سوقتين حكم سنة ياشا طبعا بشان ووقت كوف لنا سيسي لنا عيدا دعوة دا يا أبو دمبينتي ما تحكم كسو صارت كان إكس دم عبد الفتاح محمد حسن قصلي يو إكس دبل بوليس محمد عبد محمد أي محكمة درجت الكوبد محكمة سريعة إذا ما تغلب كسداء يكودي ايه حكم دلته جشاءه ايه يكود شرطين قصاصته أبوكر أحمد ايه كبح وشرطين لوجحكم أيه محمد أحمد مقنع أي واحد لوجحكم لو حبس الدائن هل محمد عضاو علي ياسين عبد شامع يحسن محمد سعيد أي محكمة ايه من ضد بسنا وحبس عيدنا سدأ waa sida warbaahinta u sheegay wa gudoomiyaa maxkamada sare ee ciidamada qalabka ida libaan cali yarow waxaana u sheegay in xukunka uu intaas ku dhan yahay aisla wararkan intayna ka bixin xukunka maxkamadaha magaalada gurcelna waxaa la sheegaa in skri dil hore u geystay sna lagu xukumay dil maxaynu xog ka haynaa arintan iy sid udhacday maamedamad ciidamada alabka idee omlaqeybteeddeeganada galmudugayamanta waaaku dhawaaqday xukun dil ah oo ay ku riday إكس دبل عيدا كحوجة ذلك الصوماليا محمد عثمان تشوكاتو نين لغو مغا عابا كاسي او هرأي مغالا دا قرعي لغو بالكا قل الله ونحرستي مرحوم لغو مغا عابا تيري إكس دبل الليبان آذان إبراهيم كاسي كتر كاتر سنة ساقونا عيدا مدى الدولة دا الصوماليا محمد محكمة دا عيدا مدى غالب كاسي دا وحاء اي كادل بطي سيدو وكاله ان او بحيوه مكتا قفدي بناء او داوع كاسو غاري انتي <إنضافي> او <إنضافي> دل intuu dilka uu ku sameynayay e marxuumka geeriyooday kaasi oo dhibano u yahay nuur cabdulaahi maxamed falkaasina dhaawac u ka soo gaaray sidauu warbaahinta uu u sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee qaybteeda koobiy labaatanaad gaashaan la dhexe cabdulaahi abuukar xasan isagoo sheegay in kiisku intaasi kudhan yahay ninkaana dil toogashaa lagu fulin doono sida uu hadalka udhigay exukunka maxkamadana maantay oo intaasi kudhan yahay loogana baahan yahay inuu bixiyo magta qofka dhibanaha u ah dilka toogashadanan dilka toogashada ahna loogu filin doono qofkii u horo u dilay wa gartai waayahay bal markaan waxaynu eegeynaa warkan ku saabsan magaalada magaalada muqdisho aynu dib ugu laabanno dowladda soomaliya waxa laleeyahay xubno ka tirsan madaxda al-shabaab ayaa waxa lagu soo rogay cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah bal inoo faahfaahay magacyada dadkan iyo maxaynu ka ognaha ورقرا له كسر بحيد دولة فدرال كصومالي ما أنت يا لوش إن عنا قبتين أي كسر ركتين ركت رسن كوحد على شباب وعنا ليس كا كسر مغذي حب نصر سريه وكوحد على سحر الكهية كنت جغران كورتيجتان كل <تسجيل> عقد قده يسودو كل الدجالن كمال جلنت وحى يقول يران أرجع جحسدة أي صوص على ليس أي كوقرن يهين ولا شيء جاي إن أي مال جليان كوحد يجا أو قاركود لجو إيدي حلال أي كهيان على شباب حبناها أي وحى جوه الرئة abuukar cali aadan oo loo garanog yahay garweyne oo ah ku-xigeenka kooxda iyo sidoo kale mahad cabdiraxmaan warsame loona yaqaano mahad karatay oo isna ah kusii xigeenkiisa halka sidoo kale lixda kale ay ka mid yihiin ee laguna sheega magacyaashooda maxamed mir jaamac xasan yacquub cali bare waa barre iyo sidoo kale yuusuf axmed xaaji nunow cabdikariin cismaan jilicow nuur cabdi rooble oo isagana loo yaqaano nunule waa nunule bakar baashe axmed aadan iyo sidoo kale xubno kale oo la sheegay in lagu soo rogo cunaqabateynta guddiga qaran ee ka hortegitaanka lacaga dhaqedda iyo sidoo kale la dagaalanka maalgelinta ayaa waxa ay sheegeen in ay ku jiraan kuna daba jiraan xubno kale oo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan guddigaan ayaa la sameeyey sanadkii hore labadii kun iyo saddexiy labaatankii waxaana loo sameeyey in loga hortago xubnaha ee e lacagaha dhaqa iyo sidoo kale kuwa ka tirsan kooxaha dowladda ka soo horjeeda waa irtay intaynu u gudbin magaalada hargeysa magaalada laasacaanood aynu ku hakannee maanta halkaasi waxaa la sheegay in la in lagu gubay dhalooyin khamriya ama lagu burburiyey maxaynu xog ka haynaa sida arintan looga hadlay ciidamada booliiska maamulka acc khaatum ee kumeel gaarka ah ayaa maanta magaalada laasacaanood ee gobolka sool ku burburiyey waxyaabaha maanka dooriya oo ay gacanta ay ku soo dhigeen kadib howlgallo ay ka sameeyeen halkaasi

waxaanaay shacabka ay ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska wartawaa halkaad nagala socotaana waah b n ugu dabeyntii magaalada hargeysa waaleyha waxaa la doortay gudoomiyaha cusub ee bedelaya rofeor semater ururka kah arinkaasi bar inoo faahfaahi maamed xibi iyaasadeedka hilaa ee deeganada somalilan ayaa ku dhawaaqay in abubakar amud jibri

waxaana u sababta koowaad uu ku sheegay inay tahay ururada cusub in laga <laughs> reebay tartanka doorashada ee dhowaan la filayo inay qabsoonto kadib war ka soo baxay hogaanka sare ee ururka hillaac ayaa waxay ku dhawaaqeen in brofessor samater ee laga qaaday guddoomiyenimadii xilkaasi iyagoo codsaday caddeeyena inay doonayaan inay ka qaybgalaan doorashada ka socota deegaanada somalilan waxaana ay ku eedeeyeen guddoomiyahoodii hore inuu qaatay go-aan hal dhinac ah oo aan la isku raacsanayn waayahay maxamed cabdiramaan sheekh waryaha telefishnkahbn somaaliya aad baad umahadsantahay dawadayaashuna way mahadsan yihiin markale intaas ayaan kusoo gabagabaynnaa caawa barnaamijkii wararka soomalida daawade si aad u hesho wararka soomalida iyowliba barnaamijada an soo gudbino adi adk cusubtaa barhe buada yotubfaeooreg isid samij i ia a tacaain ka horesa jimc wanaagsan nabadgelyo aqal wada xariiriiyo fadhi xiisa loo qabay aroosyadu xusuustaan waxay xoogu yaalaan muqdisho home senter xaajiga arooskiiyo xaflad guurdhigaayow warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eeg xaakim waa ku siiya ee xasilsay u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubbiguna ku siyaado ee muqdisho home center gabadha xaaji uqaad muqdisho home center waxay diyaarku ula tahay dhammaan nocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada roogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektroniga ah sida kasaaladaha tallaagadaha kuukarada tifiyada iyo wixii la mid a waxaana ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska jubba ama busli kala xiriir numbarrada shaashadda kaaga muuqda qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastooo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riomana transfer hadda ka qaado i b s bank faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shashadda ku qoran ورجلين مهمة. ما تعيش هاي إن والد أو دنتي أم صن أو سرير ياله. وأنا ما إن حرم كبر كيسن لو جده أعماش عمر ضع. بش فضل جبضا عمر ضع. دي تحي. وحلقوها يا علماء كسر كان مجال ذا برا كيسن أم مكرمة. أو جده يا والدك أنت لو جش لو شذا أعماش عمر وحنا لقوه صدوب يا مقال كسر صن قابك أيود عضي عمر ضع. هاد بك تلفونك شش أوه. إبر إبر سجاله لح شن أفرت الضبع لح أفر لبو أفر لحل